iyadoo habeenimadii xalay ahayd markii daadadka xoog leh ay soo galeen magaalada ganacsiyada Soomaaliland ee Togwajale ayaa hadaba waxaanu mikrofoonka la dhex qaaday dadka ku dhaqan magaaladaasi iyo waliba gudoomiye ku xigeenka degmada Togwajale Mursal Nuux Cismaan isagoo ka waramay goobaha ay wax soo gaarsiyeen daadadkaasi sidoo kale dadweynaha ku dhaqan Togwajale ayaa sheegay inay ku talaabeen isla markaasina ay labada daamood uga kala talaabeen gaari dameerka waasi ay kireysanayeen waa sida ay sheegeen waxana لذوذي كمدها بسم الله الرحمن الرحيم ورحمتك الله يولودي روبوين وفد اي حاجة قلبات تادوين بحاجة قلبات فسوك لي مقالات تقوش عليه وانو علي روح هوية وانو علي الهي وروفو الشدار ينتكر سيساي كدين دادو ما نسوك لي مردويد امك هل كان نتاقين يوحوي وصلت رائد في دوي والبتر immigration key ye custom key ye bondo diba waxa ku dhacay bii horta waxaan diiyo ma soo maray awalna hore uma soo maray jir laakiin ma ka qasay ka balay in badan ayu hata meel uu soo maray jir har iyo waxa uu soo dulbay waxaan joogaa magaalada Togwajale gaar ahaan custom ka ye immigration gal ku dhacay taasoo ku soo rogmaday dadka markay daacado ay 12 gaabnimo taasoo soo gudbiday ridan ka booliska dalka jamhuuriyadda Soomaaliya taliya booliska Soomaaliland iyo taliya immigration-ka dunida magaalada ee ganacsatada taasoo dhalinyarada ugu gurmanaysay dadka akabaabiga degan magaalada Togwajale ee u dhiga xagga xuduudka dalka toban riyal oo kaliya laga qaaday inta la saayay toban riyal toban riyal waa tan mid ka yar ayo talaabo labadiga arkayna waa maxamed xasan sheekh maxamed shubba